dadweynaha ku nool xaafadda maxamed moogo oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada hargeysa ayaa sameeyey isu soo bax ballaaran oo mar kale ay ku muujinayaan cabasho ay ka qabaan shirkadu leeyahay ganacsado lagu magacaabo cumaani oo ku taalla xaafaddaasi dadweynahan oo isugu jiray waayeel waxgarad aqoonyahan iyo haween ayaa waxay sheegeen in warshaddaasi ay ku sababtay xaalada caafimaad darro waxayna xukuumadda somaliland ugu baaqeen in hadalkooda la dhagaysto waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu leenahay waa caqli xumadu waa waxaanu leenahay muuse bii cabdi mudane madaxweyne caqli xumada ay shalay bay ku hadlayeen ay anaga nagu beenne waa tashalay talab iska maayirka iska soo sharaxaye waxaanu leenahay muuse bii cabdi kuwa ayaa nala maqlin anaga nama matalaan anaga arrinkaaga waxaa naga qabto labaad waxaan arkaynaa habeenno dhaweyto odayaal waaweyn oo ka tirsan xaafadda oo ilaahay ka dhawaajiyey dadkan cabanaya dad xaafadda degan ma aha odayaasha afka ku hadlayey waxaanu iyaga leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin waa caqlinimada waxaydu ku jirtaa tii hore ee khalkhalka amnigaa damacdaan inaad dowladda dhan maayirnimo iskugu magacowdaan khalkhalka hore waddanka geliseen unba walaalaadinku ku jira khalkhalkaba sidiidinku sii jira islaamahooda guryaha iska hortaagay waxaanu farriin u diraynaa waxaanu leenahay islaama noo aayada odayaasha hadlay guryaha iska hortaagay idhaha naga soo gelina dee iska daaya baanu leenahay ilaahay ba sidaa u gartay waana odayaasheeni iska sii daaya islaamahooda ergaan magana inay guryahooda u sii daayaan waxaa kaleanu u sheegaynaa cumaaniga war qof islaama haddaad tahay waa bil rabadaan ummaddan aad dhibaatada u geysata waa dad maatiya war ilaahaaga ka yaab oo dadkan sikiirkan iyo kibiirkan aad maxanuunka iyo dhibaatada aad ku hayso war ka daa baanu ku leenahay sida raadaalku uu ogaada dawladda hawada soo gasha waxay hawada soo gala in la istaadhay annagoon guuxeeda maqal waxaanu ku ogaanaa caruurtaa naga sasta oo waayo way cabudhaan naqaskaa qabta dee dayuur bahashana inay maalin shaqaysa kolka horeba dowladdu way ogta way u diid iyada iyo dayuuradahan isqabanay bidhadan dayuuradahan dambe jajka ah hadday dhaska jiidaan way soo dhacaya oo dayuuradii makay naga dulshaa dee halkan ku dhacaysa bidhaha si tiitoobiya oo kale markaa maalin waa laga joojiyey si ay habeen unu istaadhaato dee habeenkii baa dadka lagu soo daadinaya waxa weeyaan tan la leeyahay waa la foorariya maalintaa dhowta laydin sheegayna kolkii ay qiiqasay umadaaba nala qaybsanayso xitaa malaha hawadaaba naga soo filter gareynaysay imaka dhulka ma lagu foorariyey iyadoo daad ahaan u socotun bay lasoo gelaysaa annagabana ma dhaafsiisna intaa u dhow laba kilomitr u dhowba ma dhaafsiisna hareeraha kaxiga intaasuma lagu go'ayaa imaka xanuunadiina ay ku soo kordheen waxaan baa ka dirayaa haddii la yidhaahdo inshaa allahu tacaala si deg dega warshadda waxaa looga qabta dadka waxaan baa ku dirayaa nolosha koowaad waa caafimaadka talabaadna waa abniga horta innagoon caafimaad haynayaynan abni daydayn baan leeyahay gudaniyo marwaba dadka iyo madaxweynaha waddankaba waxa weeye ta koowaad caafimaadka ha lagu dadaalo ilaahay wuuna siiya aana ilaashana wuxuu waxyeelaynaa iska qabanno dee gurigii ay toddoba caruur joogeen saddex baa xanuunsanaya oo maalin walba dhakhtar lagula jira warshaddan horta haddii dee wax laga qaban waayena dadkan caafimaadkooda lagu duulayayo dee dadkan masaakiintaha maalintay madaxdu ay dee xilka doonayso masaakiinta ay ku turunturoonayso ayuunbaa dee maalinkaa ay codka weydiisataa wuxuu qabata la'anahay cabur iyo samboor iyo xasaasad iyo xanuuno laabta noo fadhiya waxaan la garanayn baa la saameeyey waxaanu doonaynaa inankaasi meeluu ku nabad yahay oo asturan oo naga baydhsan wixiise inuu nooga rarto ilaahayna wixii nagaga buko inuu noo shaafiyo wixii dambe ilaahay inka noo buko ilahay inuu dib noogu caafiyo isaguna inuu sidaa nagaga guuro inuu meel dee naga faala leh oo cidlaa inuu tago waxaan leenahay shirkadda annagu dadkaagi baan nahay adiguna waxaad tahay muwaadin dadkiisii jooga iyo dalkiisiiba ma garatay dalku waa dalkaagii dadkuna waa dadkaagii wixii aanu danahayna annagana nooma danaha adigana kuma danaha ma fahantay makhruuqna kuguma nihin nin kastoo ganacsadaa waanu soo dhaweynaynaa ma fahantay nin walba oo ganacsada waxaan leyna waan soo dhaweynaynaa tacabkiisa allah u barakeeyo laakiin shirkadahan meel ku munaasib ah oo aan naafayn ku lahayn bulshadiisa ha la qabto dadka hadlaaya ee yidhi wax warshaddu wax dhibaata ay dadka iyo bulshada ku haysee ma jirto ee naga daba hadlay ee dadka ka daba qaatay ee laalushcunayaasha ha nalaga qabto madaxweyne ayaa naloo rumayni ee sheekadayada ha la rumeeyo oo naloo yimaado mana jiraanana mana oga waxna og oo war noo haya maba jirto haba yaraatee ilaahay mooy ilaahay awoodda lehun baa na og waxa dhibaatada weyn aan ku qabno ee warshaddaasi nagu toddobada habeennimo nagu istaadha dagaalka subaxnimona uu naga baktiya ma seexdo ma naqaano dabadu ma baxno dhaskiisa iyo qiiqa iyo daamurka ayaa saa madaxweyne noo haysta madaxweyne waxaanu ku leenahay arrimahan cidda ay dhan ay quseeyaan oo dhan ayaan uga cabanaynaa daro xataa iban waxa hataa dadka qaar baa naafa garoobay oo naafo noqday
قارب دد بدن باور نفكروبي إن بدن بن عبناي وان قطبيني بدن حنا قمادة الدولة ده أماك هي وحوي وان شق قاعد كرينا هبين مدوب بن جيبي سلام وكرتور كرينا وحوي إمتى وحق وان حق نورينا حكومة ده هي شرفت أمني كرامة ذلك أين حق نورينا وان شق قاعد كرينا مال مدوب وحنا وش جينا وعبشت قدام بيس إن بدن بن قعدت هذا وحكي كذا قبل ضنا هذا وحكي قبل إن دولة الساس أيان وفرنت هذا وين ما همرك وجوه الرئيسي إدد وينها هني أي عبشك موجيا ورشد داسي لكن إلا هذا حكومة الصومال الآن أيان وحدة لا باك قادم ورشد داسي أو يسكر ذيق ده دامرك يرجع حا جيس تكلنا مسؤولين تورشد أن أو نسكت دينين أرنت أسي أن وحكوا يدنو أيان الناس ورجلين خالد بلشاوي كلسن تي في هرجيزة.